مصيبه كانت عدي قبل كسول عاصمتي سلاس عانوت انا وصلادين تي بدا حدا قبيت كي ويرو كوفيدا وويرايا يعني واحد لنا انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون ما لنا واح لغا حن يهي او لغا تيرانسن يهي او نو كحن هي او مانتا تعسيدو دي انو درينا ولالاه يغا دباتادو يكو دعدي او مانتا انغيها او جيركا يغيها قبل كسول عاصمتي سلاس عانوت anagu run ahaantii haddaan nahay madax dhaqameedkii Soomaaliland anagu raali kama nihin qaar ka mid ah salaadiinta Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda amni ee ka taagan magaalada Laasanood geesta kale waxay fariin u direen xukuumadda Soomaaliland salaadiinta waxa ka mid ah hadaladoodii sida tan maanta anagu madax dhaqameedkii Soomaaliland waxaan isugu keenay arrinta ka dhacday bariga gaar ahaan magaalada Laasanood arrikaas oo ah arrin nabadgelyo iyo tacsi waxaanu aad iyo aad ugu xunahay dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood waxaanu tacsi tiraanyada u direynaa dadkii halka ku dhintay ee heelka ahaa waxaanu ka xunahay sidee wax u dhaceen waxaanu leenahay dadka dhintay Allah u naxariisto waa dadka nabadgelyadooda in la sugaa waa lagama maarmaan hadii maalin walba qof hal door la inaga dilo oo si raac yeelan waayo waa ayaan daro arrinta ka dhacday Laascaanood waxa weey siday doonto ha u dhacdo wax laga xun yahay oo laga tiiraysan yahay oo nu ka xunahay oo maanta tacsidoodi aan u dareyno walaalaha iyaga dhibaatooyinka ku dhacday oo maanta anagayaha oo jiirkayaga oo ruuxayaga waxaanu leenahay walaal tacsi qaaliya qaaliya ayaanu idin soo direyna waanu ka xunahay sida suldaanka ugu horeeyay u sheegay guri wal oo Soomaaliland oo aqli iyo xikmadiba ay ku jirto lana waxaanu leenahay walaalayaal olaadi waxba cidna uma tarto xabadi cid unbay dishaa cidna ma noolayso maanta waxaad ku baaqaysaan waa dil iyo jab iyo dhac kale waxaa ka dhacay Laascaanood aad iyo aad baan uga xunahay waayo markii hore waxay nahayd dad muslima xadiis ba rasuulku waxa uu ku lahaa lisawalu dunya ahwanu inda allahi min qadri rajul muslim adduunyada oo dhan oo tagta ayaa waxay ka fududahay qof muslimna oo la dilo yani xaq darro lagu dilo ilaa xaqadii lagu dilo xamaa xaq darro lagu dilo reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala fidnada dhexdeena horta dhamaantood ha ka qabto fidnada in ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka magan gelina dhibtu waxba ma soo kordhiso qof unbay inaga dhex saartaa ama inaga dhinta marka xukuumadana waxaan u soo wajahayaa ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim dadka dhibta ku dhacday waa ka xunahay annagu waa jabhada Soomaaliland oo midaysan waa ka xunahay waxa weeyaan waxaan leeyahay oo soo jeedinaya xukuumaduna dawaan xoog saartaa oo dadka loo tuunsanaa ama dadkii la lahaa waa la qabtay bari dhawayd dawaan maxkamad sharciga la horgeeya la soo taaga waxaanu idin sheegaynaa dadkii miyiga ku faafinayay ama qabiil oo gaar ahaan lahaa dee Isaaq baa ku soo duulay meesha beri baanu ka nahay aad iyo aad baan uga xunahay dadka halka harta ku dhintay ama maxaan ku dhaawacmay waa wada ehelkiyo wax kasta sabab bay leeyihiin sababta dhibaatada aasaaska u ahi sida anagu aanu warku nagu soo gaaray meesha ma joogne waxa weeyaan waa dilkii badnaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee dadka badan muddada lagu leenayay oo aan la helin ama la qaban ciddii dhibaatada geysatay ama dadka halaysay ugu horreyn masiibada ka dhacday gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood anagu salaadiintii madax dhaqameedkii ugu yaro koofiyadaha waaweynaya yacni waxaanu leenahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay gurwa oo Soomaaliland hal doorka maanta faraha badan ee dhammaantood lagu laayay Laascaanood tacsidoodu waa taalla aqal aanay oolid bari iyo galbeed ma jirto saa salaadiintii ugu horreeyba sheegeen aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan madax dhaqameedkii nahay waxaan baaq u diraynaa oo ku wajahay baaqayagani kadib waxaan halkan tacsi aan uga diraynaa gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood
أنو رونهانتي حتى نيم ما حد قميت كي سومالان أنو راليك منهن إن دل خالي دين كيستو وحنا كلين دل شيء يا حبته وحمد من الله يسوع وحب بيتشة وحول بوعة في عن إن جمع الله يسخبصه أنو وحي جرب أح عيون اللي جرب تاجني أنو راليك منهن وعيو مسؤولية دين بارنا غير نسارنتي إن أنا أقول لك أن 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 أنا